lagu sabixiyo hal door arkaga lagu hirta waxaad loo tahay hoggaan hawlaha nagaaga yaalla amu sabixiyo hal door arkaga lagu hirta waxaad loo tahay hoggaan hawlaha nagaaga yaalla halyeygan ku diirsano hankaagu halku ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogaamiye halyeygan ku diirsano hankaagu halku ahaa xaqiiq maantaba hesho wadiga noogaamiye waxaanu heelanahay mujaahidu hamuu qabnaa inaad dalka hanatood habsami nagu maamushe inaad dalka hanatood habsami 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 nagu maamushe bismillaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlaana muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim haddaanu nahay madax dhaqameedka gobolka Hargeysa iyo gobolka Saaxil labada gobol annagoo ka tirsan oo caasimadda waqooyigeeda bari ah waxaanu hambalyeynaynaa marka hore Ilaahay baa mahad leh mahad Ilaahay baa leh mahad ilaahay baa leh ilaaha nabadgelyo iyo asluub iyo wanaag noogu dhameeya doorashada ilaahaasoo mahad leh ilaahay baanu mahadnaqayna marka hore waxaan ku salaamayaa ikhtiyaarta halkan isugu timi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed waxaanu u nimi halkan annagoo intaa horeen sheegaya hambalyo iyo bogaadin soomaalilan oo dhana ilaahay baa mahad leh ayaanu halkan u nimanu hambalyeynana soomaalilan baanu hambalyeynana soomaalilan markaan ka soo gudbo waxaanu hambalyeynana madaxweynaha cusub ee la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahoo ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid madaxweyne ku-xigeenku ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaanu hambalyeynana waxa kalaanu hambalyeynana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siiray waxaanu ku hambalyeynana madaxweynaha qaranka waxaanu ku hambalyeynayna waxqabadka xil gudashada hannaanka seeska uu u dhigay doorashada dardaaranka uu Soomaaliland la dardaarmay talada wax ku oolka ah uga tegayo ayaanu ku hambalyeynayna waxaanu ugu ducaynaynaa amri barakale iyo caafimaad ayaanu ugu dacaynayna waanu hambalyeynayna madaxda cusubna waa hambalyeynayna ilaahayna waxaanu uga baryayna kuwii ilaahay xilka loo doortay ilaahay ku garab galo ee Soomaaliland ku anfaca oo ummadda cadaalad ugu shaqeeya oo ummadda walaalnimiyo heshiis ku soo dabaala
oo xanabta boodka ka biiya ayaanu ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan kuwa cadaalad ku dhaqa somalilan. ducadaana waanu ilaahay baanu uga baryayna, waana hambalyaynayna. waxaa kaleanu hambalyaynayna labada xisbiya mucaaradka ee wixii kamishigu gartay aqbalay ee somalilan madaxnimada ku hambalyeeyey ayaanu iyagana hambalyaynaynaa, u mahadnaqayna ilaahay baa mahadle. waxaa kaleanu hambalyaynaynaa guddida kamishiga ee sida wanaagsan u shaqeeyey, ee sida wanaagsana qarannimada u shaqeeyey, ee cadaaladda ku shaqeeyey ayaanu hambalyaynaynaa. waxaa kaleanu hambalyaynaynaa ciidamada qaranka, saddexda ciidan qaran ama afarta ciidan qaran ee si wanaagsan nabadgelyada uga shaqeeyey, ee ugu heegan ayaanu hambalyaynaynaa. shacabka Soomaaliland oo dhan baanu hambalyaynaynaa, annaga oo madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo aqoonsigii ee mutacallimkii mid walba leh, waxaanu hambalyaynaynaa Soomaaliland oo dhan. ilaahay waxaa wanaagsanaa Soomaaliland qabsatay, allaha u hibeeyey, allaha ku gargaaro, allah garabkeenna ha galo, raxmad naxariisna allah ilaahay ha inoogu naxariiso, raxmaadka raxmaadka ilaah unoogu naxariiso. ilaa ooliya abaar baanu kaa magan galo. allahuma salli calaa muxamed. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي باب محل إلهي نقصمي إن هل كان سكون مانو إن لغو عقاشي قبل كالساحلي يوم رودي تشيح بريقيد آه إلهي صهورت محل وشيت كي يدلع دب شركة إنه دارية هي وهم بليو midhuwo iga duco, midhuwo iga dardaaran, midhuwo iga hambalyo. qodobka hambalyada haddaan horeysiiyo, waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, haddii guda tahay iyo haddii dibadba tahay, hambalyaan u dirayaa. mar labaad, waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo halkaas soo gaadhsiiyey in lagu simay dadaal badan iyo juhdi badan geliyey qarankani inuu isku tanaasulo, inuu dal jira noqdo, inaynu magac yeelano, inay doorashadeenu si wanaagsan oo nabadgelya ay noogu qabsoonto, isagana waan u hambalyaynayaa. waxaan isagana mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleystay Mudane Muuse Biixi Cabdi MBC, isna aad baan u hambalyaynayaa. waxaan leeyahay ducada xilka lagu igmaday ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dalkiisaba anfaca. waxaan mar labaad aan hambalyaynayaa golaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida xilkasnimada leh ee wanaagsan ay uga soo baxeen waajibaadkoodii. waxaan hambalyaynayaa oo kale Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe sida wanaagsan ee muwaadinnimada leh ay ugu tureen dalkooda iyo dadkoodaba, iyagana waanu ku hambalyaynaynaa. midna waa iga dardaaran. dalkeennan waxaynu iibinaa haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland nabadgelyada. nabadgelyaduna waa ta dadka kulmisa, qof kastoo Soomaalilana sida wanaagsan uu ugu dadaaliyo nabadgelyada inuu qarankiisa ilaashado. waxaan leenahay walaalayaal halkaa ka sii wada, kii Ilaahay u calfay baa yimid. maanta haddaad guuldaraysatay beritoolaad guulaysanaysaa. ha la samro oo ha la ysku dulqaato oo sidii wanaagsaniid iyo astaantiina lagu yaqaanay halkaa laga sii xoojiyo. taasi waa iga dardaaran. ducada waxaan ku soo noqonayaa waanu ducaynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo inuu Ilaahay ka ciil tiro halku ka ciilan yahay,
oo ilaahay caafimaad sare aan siiyo ayaan isagana ugu ducaynaynaa. Waa madaxweynaheennii ilaahay inta ka sokeysa ay isaga ayaa qarankan imika ku soo tabcay muddo xileedkii uu xilka hayay. Isagana waxaan u leeyahay ilaahay ilaahayow caafimaad sare aan siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد انغو اخ قاش في غوبلكا بربره يو هرغيسه بلغيد وحنا هبليننا مدحوينها عصب ايمك لو دورتي حلكا يو مدحوينه كخغيك مدحوينه هو موسى بيحي عبدي وحنا كو هبليننا انو له حلكا وقفتو فوديو اسغا يو مدحوينه كخغيكيس موسى isagii madaxweynaha ku xigeenkiis baynu fudayay xilka waxa kale oo halka bulyeenina jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynii waxa kale oo halka bayeen madaxweynaha imiga xilka wareejinaya ee sida qiimaha leh iyo qaadaha leh uu qabtay hawlihii Soomaaliland iyo hawlihii doorashadaba waxa kale oo halka bulyeenina xisbiyada mucaaradka ee ayaguna aqbalay in natiijada uu soo saaray kuma shirkeyno aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxa kale oo hambalyeynaynaa kumashirka sida qiimaha leh ee cadaaladda u qabtay doorashadii waddanka laga qabtay. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Alxamdulillaahi rabbil aalamiin. As-salaatu was-salaamu calaa ashrafil mursaliin. Amma ba'd, marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad anagoo ah uqaasha gobolka Saaxil iyo uqaashi gobolka Maroodi Jeex oo qoyigiisa bari waxaanu halkan aanu isugu nimay in aanu ka hambalyeyno marka ugu horeysa dadweynaha Soomaaliland ee galay doorashadii sida fiican loogu tartamay dhamaantood waa salaamaya marka hore mar labaadka waxaan salaamaya madaxweynaha cusub ee la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Seylici ayaan hambalyo u diraya waxaanan ugu duceynaynaa xilka ballaaran ee Soomaaliland dhakada idin ka baxay inuu Ilaahay idin saxiro Ilaahayna uu siyaasadda ka bareena waxaanu anaguna idin cadeynna hadaan nahay madax dhaqameedka halkan fadhiya iyo wax garadka aqoonyahanka mutaalimiinta anaguna wixii cadaalad ah iyo wixii danta Soomaaliland ku jirtaba garabkiina aan taagnay waxaanu idin kula dardaarmayna madaxdiina cusub inuu xilka Ilaahay u fududeeyo waxaanu idin kula dardaarmayna cadaalad iyo sinaan inaad xilka aad qaadeen in aad ummada Soomaaliland ugu adeegtaan waxaanu kula dardaarmayna cadaalad iyo diinta Islaamka iyo daacad iyo xilka Ilaahay idin fududeeyo ayaan idin ku duceynaa intaa markaan ka gudbo intaas waa duco iyo dardaaran aanu madaxda cusub ee la doortay aanu u direyno qodobka labaad waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilkiisii uu sii dhamaanayo ayaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaa sida fiican ee doorashada hawsha doorashada uu salka iyo seeskaba ugu dhigay ee hadii badmeen nabadgelyada uga shaqeeyay ee daacadnimada iyo dardaarankuba ka muuqday ee xajicilada Soomaaliland uu ka tilmaamay isagana hambalyaan u direyna waxaanan ku leenay la shukru cala waajib waajibkaagii baa gudatay taariikhda Soomaaliland way kugu xasan doonta inta markaan ka gudbo waxaan u direyaa hambalyo ragu haduu tartamo waa nin badiyay in laga badiyo labada xisbi qaran ee mucaaradka ahaa Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciiro waxaan u direeyay iyaguna hambalyo mid uun baa iman lahaa meesha Soomaaliland nin uun baa madax ka noqday hadii walaalayaal maanta la idinka helay idinkana waanu idin hambalyeynaynaa sidii fiicneyd ee ay yeesheen oo go'aan qaadateen idinkana aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa waxa ii raacaynta dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee sida fiican uga shaqeeyay doorashadii u galay ee u codeeyay ee nabadgelyadooda ilaashadeen idinkana waxaan dhinay baarakallaahi fiikum waajibkiina baa gudateen Soomaaliland cadaw badan bay leedahay hadii ay galdalooyinkeeni ay shicib weynaha wixii galdalool halka ka yimaa hadduu shicibka reer Soomaaliland iyo ciidamada qalabka sida
kuwa buleyska kuwa asluubta intuba ay heegan u ahayd oo ay furaysay iyagana aad iyo aad baan u hambalyay shicibka iyo ciidamadana ugu dirna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdan waafiyan calaa nicaamahu yukaafi masiidahu sala allahu calaa sayidina maxamedi wacala ali sayidina maxamed waxaan halkan hambalyo u soo jeedinayaa annagoo madaxdhaqabeedka gobolka saaxil ilaa bariga hargeysa ka kooban waxaanu hambalyeynaynaa iyo duco aan u diraynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaa kaloonu hambalyeynaynaa madaxweynaha hore dardaarankiisii iyo taladiisii hawsha doorashada uu ka geystay ee anfaceedna la arkay waanu ku hambalyeynaynaa waanan ugu ducaynaa waxaanu salaamaynaa oonu hambalyeynaynaa komishanka qar guddida doorashooyinka ee sida asturan ee dhibta yar ee bilaa muranka u gudatay xilkeeda ilaahay ka abaalmariyo waxaanu salaamaynaa labada xusbi macaarid ee sida wanaagsan u aqbalay najidadii doorashada waxaanu salaamaynaa anu ducaynaynaa weliba ciidanka qaranka ciidanka nabadgelyada ciidanka asluubta iyo shicibkii galay halganka waxaana qof kasta salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalaam marka hore shirkan sharafta leh luqaasan sharafta leh ee halkan iskugu timi ee hambalyeynaysa madaxweynaha waxaan ku salaamayaa magaca islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee inoo soo baxay ee ilaahay inoo keenay iyo madaxweyne ku-xigeenka ilaahay keenay ayaan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waanu hambalyeynaynaa hambalyo waan soo dhaweynaynaa waanu idinla shaqaynaynaa waanu idiin baahnayn ilaah baa noo kiin keenay ilaahay hawsha idinla qabto marka labaad waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee kala duwan noocu doonaba ha ahaado ee nabadgelyada sugay ee ilaahay naga ilaaliyay hawshii si wanaagsan u qabtay iyagana waan hambalyeynayaae way guulaysteene ilaahay guusha u xoojiyo marka taxaad waxaan hambalyeynayaa guddida komishiga ee ka baaraan degtay ee ku samirtay ee sida wanaagsan wuxuu qabatay ee soo saartay madaxweynaha iyagana waan hambalyeynayaae magacooda ha jiro waa kaloo hambalyeynayaa soomaaliland oo dhan baan hambalyeynayaa guul baa u soo hoyatay guusha u soo hoyatay baan ku hambalyeynayaa ilaahay guul raagta ha uga dhigo waa kaloo hambalyeynayaa cid alle ciddii foodkaa bixisay ama mucaarad ha noqoto muxaafad noqoto iyagana waa hambalyeynayaa waana soo dhaweynaya waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha ka sii degaya kursiga axmed maxamed siidaanyo waan hambalyeynayaa wax badan buu qabtay doorashaduu qabanqaabiyey dhis badan buu sameeyey wax wanaagsan buu dhulkaga tegayaae ilaahay wax wanaagsan siiya akhriya adduunkaba waxaan intaa ku darayaa intaa waxaan ku darayaa ducaan ku darayaa ilaahay xilka ha ku asturo ciddii xilka qabatay ilaahay ha ku asturo ilaahay inagana manafacoodkadu ahayna sii ilaahu khayr mooyaashan inaga raaci ilahay madalka iqaba aynu weydiisanayna ilahay wadabidhaaf aynu weydiisanayna ilahay waxaan weydiisanayna dowladda inoo raagto hagaagsan ilahay ictiraaf baynu weydiisanayna ilahay ictiraaf baana siiyo ilahay waxaanukeena sugaynaaye ilahay calooshoodana ku beero carafkoodana ka dhawaji haana ilaahay baanu ka baryaynaa waxaan kaga baxayaa ducaan kaga baxayaa idinkana dembigiina allah hadhaafo madaxe anagana dembigii allah dhaafo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed halkan waxaan ku salaamayaa madashan sharafta leh
xuqaasha culimada dhalinyarada aqoonyahanka halkan isugu yimi ee ka qabsanaya waajibay xaq u leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqoo ah xuqaasha waxgaradka aqoonyahanka culimada dhalinyarada gobolka Saaxil iyo waqooyiga Hargeysa annagoo ah halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliland madax iyo mujo oonu ku hambalyaynayno doorashada ay soo galeen ee Ilaahay nabadgelyada ku siiyey ee sida fiican u galeen ee nabadgelyada ku qabsadeen ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku hambalyaynayaa oon halkan waajibka ay leeyihiin bulshadu ee codkii xaq loogu lahaa ay hawl yaraan iyo nabadgelyo ku bixiyeen ay danahooda dabadeed u qabsadeen. Intaasaa ku hambalyaynaya. Waxaan ku hambalyaynayaa doorashadii 13-kii 2017-ka la galay ciddii ku soo baxday ee waajibka xaqa u yeelatay ee Ilaahay u gartay ayaan ku hambalyaynayaa. Waxa weeye ciddaas Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Sayrici waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa u idin gartay, ha idin fududeeyo, ha idinku garab galo, ha idinku ilaaliyo cadaalad. Idina waxa laydinka baahan yahay cadaalad iyo sinaan iyo isku xunaan iyo Soomaaliland oo diinta iyo dalka iyo dadka iyo danyartaba ugu shaqaysaan oon balaayo iyo dhibaato iyo itixaan iyo akhrisagadi ka raacine kuwii jannada ku gala xilkaa ay qabteen ee cadaalad ugu shaqeeya Ilaahay idinka yeel. Waxaan halkan kale ku soo hambalyeynayaa madaxweynaha xilka ka sii degay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo asaguna intii uu xilka hayay si wanaagsan xilku hayo waajibkii iyo meel wanaagsan kaga tegaya ayaan isagana waxaan leeyahay inta cimrigaaga hadhay aan if wanaagsan Allah ka yeelo aakhirana Ilaahay fijanaha ka yeelan leen. Waxaan halkan oo halkan ka hambalyeynayaa commissionka daacadda iyo wanaagga iyo isxilqaamka iyo daacadnimada hawsha guta iyaguna iyo diyaar garaynta iyo dhammaystirka doorashadii Soomaaliland ee bulshada Soomaaliland ay ku codaysay ayaan ayagana ugu mahadnaqayaa ku hambalyeynayaa. Hambalyo hambalyo Soomaaliland dhammaanteed hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ragga iga horreeyay uu mariyay ee hambalyada ee ducada ee jamca iga horreeyay madaxda leh jiifafka leh salaadiinta leh ay mariyeen intaas ee ilaa Soomaaliland iyo ilaa madax iyo minjo ay soo mareen ee carabka mariyeen intaa waa isku raacsanaado intaas aan hambalyeynaya aniguna oon ka daba maraya. Waxa intaa ay raaca madaxweynaha cusub isagana iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Sayliici Cabdiraxmaan Ismaaciil Sayliici iyo Muuse Biixi waa iyagana waan hambalyeynaya. Madaxweynihii hore ee hore SS-ka wanaagsan dhigayna ee ka degayna ee ku nasiib wanaagsanaana kaana waa hambalyeynaya. Waxa inta ay raaca duco ayaa ay raaca ayay ducaynaya afar duco. Afarta duco ay waxa weeye mudane hoggaankow madal harsadaado maskaxdii mahwi laga cabaayay iyo maskaxdii aqoonto ma jaraa xilka culus waxay kuugu miireen isaga amar fudud oo miigane barbaare maashee la daaqiyay dhulkan moohi ka engegay miyey xumada xoolaha meel ha ugu saahan tago. Madani hoggaanka umada la harsadaado ma jaraa xilka culus waxay kuugu miireen isagaa macruuf oo hortada yaqaano halka ay mashiikh iyo maskaxfeerad ku leedahay maareyn karaaye bal meel iyo xildiid iyo muraaf oo hawshido. Madani hoggaanka ma jaraa xilka culus waxay kuugu miireen miya xumada xoolaha meel ha ugu saahan tago. Madani hoggaanka umada la harsadaado marinkii badda casow mur lagu hayaamo iftaaxi waqooyow masaalaxada nabadda iyo midhadhalinta qaranimo mawlahayaha kula jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.